habka bimacna in tamarta looga dhaliyo qoraxda, habka looga dhaliyo dabaysha, habka looga dhaliyo hirarka, habka looga dhaliyo waxa la yiraahdo geothermalka dhulka hoostiisa way fara badan yihiin. Green energy-ga waxaan hadda la baxay, ama alternative energy-ga waxa la yiraahdo, ama so-called friendly energy, which is waa misnomer weliba deero waxa la yiraahdo friendly energy mugti, because wax friendly energy la yiraahdo hadduu jiro waa maskaxdaada, to be honest. Waxa kaliya friendly energy aan u qaadan kara waxa weeyaan your pure consciousness-kaaga, waayo maskaxdaadu gebigeeduba jirkaaga waa waxa kala wada. Energy-gana badankii meelaha badan ee kaesho waa adiga arkay, cunadaad cunayso, waxaad cabayso, qoraxda jirkaaga kusoo dhacaysa, iyo hawadaad qaadanaysid, afartaasoo laysku daray maskaxdaada energy fiican bisiyaan. Laakiin hortiniyo waxaan waa siyaasad cusub, green energy-gana aad maqasheen. Waa xasuusta waan maleynaya qoon dayo ninka la yiraahdo Tom Freeman ninka la yiraahdo wuxuu ahaan jiray isoo xasuuso New York Times ayuu freelancer muddo badan u ahaa, wuxuu soo qori jiray markii dambena waxba noqdayba editorial boardka lagu daray. Hadda buug buu soo saaray, cajiib ah ha editorial boardka markii dambe soo galay. Hadda buug buu soo saaray la yiraahdo The Green Shift, ha New York Times kata ha Green Shift buug la yiraahdo soo saaray. Waxaan oo dhan hadda uu maaragtay promote garaynayo oo uu u sameynayo iida, laakiin sheekada oo dhan waxay noqotayba waxaan la yiraahdo haasoo wada rahad guulo chapter isku yaalla ha absolute rahad guulo ilaa uu joogo ha waa buug cag oo mustafaasha ma way fiican ba soo galad oo ka qaadi karo waay saxo. Dinar soo kaama xog badni daruushu soo kaama xog badni naadir ha green energy baanu ka hadlaynaa welcome naa. Marka horta niyo waxa sheegada ku keenay arintii green energy-gu waxay isu beddeshay dollarka, waxa la yiri green energy-gana dunta waalay ee waliba madaxtooyadan Obama la kowsaday maxay yihiin waxa weyn lagu leeyahayba waa lacagta Mareykanka moogtay waayid waxa weyn lacagta Mareykanka waa cagaar. Marka horta calaay taxal arintii waxaanu soo noqonayaa horta niyo qoon deeyo kitaabka Qur'aanka la yiraahdo waa kitaab runtii aad iyo aad u cajiib ah. Arrintan hadda dayaxii aad ka hadashay Qur'aanka intaasoo suuradood ama waxaan odhan karaa in ka badan 60 aayadood oo dayaxa oo keliya ka hadlaya ayaa Qur'aanka ku jira. Saddexda aayadood ugu cajiibsanna bimacna sirtan dayaxa dhex taalla in long time ago la sheegan ku tusayaa. Saddexda qodob ee ugu waaweyna waxa weeyaan dayaxu wuxuu markii hore ahaan jiray iyo waxa ku jira iyo meesha ku dambeynayo. Suuradda laydhaahdo suuratu Yaasiin ayaa dayaxa waxay ku tilmaamaysaa ha welcome back wacani walaal waxay ku tilmaamaysaa dayaxu in uu ahaa manzil meel sida guriga oo kale leh wajacala qamara fiiha manaasila ilaasuu ku tilmaamay dayaxa waxaanu ka yeelnay manzil oo kale. Walow culimmadu ay ku fasiraan bimacnaa dayaxu 8 habeen buu guuraa oo guuritaanka uu 8 habeen uu guurayo ee lunar calendar-kan aan isticmaalno waa adiga arkay weliba dadka lunarska aan isticmaalo muslimiinta ay u badan yihiin 8 habeen uu dayaxu guurayo habeenka 29aad markuu dhameysto wareegiisa wuxuu soo galaa waa adiga arkay 13 habeen oo gudcur ah iyo 13 habeen oo kale oo bimacna cadayska ah iyo 2 habeen oo kale oo meel dhexaad ah isku soo wada duub dayaxa dumarku absolute 28ka ah hore wallahi waa ruta dumarkuna caadadoodu waa 28 walaba daniyo dumarkoo dhan ba ay tahay laakiin qaar baaba laga yaabaa niyo caadadoodu حاجه يد وكان اسكول كيماتيك اورتو كان دروش لازم انا اسكول كيماتيك اورتو
يصير روح مصاف فلوس من كذا والله فسقس كي براد من عمر خمرة تردري والله إحنا بخير أنا أرتدي ركاش يا فري الله الحين بلاير فسقس كي ور فسقس كي براد يعطي يا أنا أروح ركاش كسر الله وري أنا كنا مسر بشار إنا ربوك إنك قري وأنا سأل كيو أديك هاد قلي يا سيدنا يوان يا ربوك هاد فراد يبراي حوا تبغى الكوس على ربوك ربوك محوها يا مكسبت يا مكسبت ثورة تجيبه يا مكسبت ثورة تبغى مرة أنا نكلا دلشو كوس الله وشيف يا بشار ومين أرماح وحويان إن نين وريه وحنشر الجورنال كلا هذا نيويورك تايمز أو أصل كيسو جوش أمريكان ولا توم فريمان ونيو وياه هنك حري أرين تايا بوك بقري موت بكا بوك يس وحلا هذا شيفت بن وحلا هذا green energy shift by توم فريمان بكا وحكا هذا يا أدونك حدي أن لقى قوانين وحيالها فراح بدن عمل هذا بدلية سي أو تو أو كلي أو كربون أو كل حلمة هاي إن جيم كان هذا نما كان وطني أهمارك تي إيش صح سوستو إن global warming أو كل بس كسياسة تسجل سن إن هديان وحلقوا هرتين هدون كوه على كسميه مركا إن alternative energy وحلا على اسميه أما green energy وحيد يجو بحين أو كم إذا مارك تي قرحة هذا حط كيلو قدر اللي هتمرتا هو ذا يوحلا هالمرادن ها absolute ركا مجيسو green revolution by the book green revolution by Tom Friedman 2008 kum soo baxay marka kaliya ma horto tii rag badan ba arimaha ka qoray sanadadii la soo dhaafay oo dhan ee laakiin runtii waa iska wax iska khayaali ah sadiro inaad nimankani markay rabaan inay policy socodsiistaan ama siyaasad ay socodsiistaan waxyaalo badan ba isticmaalaan oo runtii ee maaragtay nooca kamida ee mid kale waxa weeyaan cunu qabateen wax lagu sameeyay wadamada saboolka ah ee soo koraya ayaa waxa loo diiday horumarka sababta ugu badan China looga baabarintan moogti oo la leeyahay China ay fossil fuels kaga yare ee warshadahaaga wasakhda tuurayaan yare iyo xilal halmaala marka horta nuu arintan hore looga sii hadlay inay jiraan laakiin dayna had go hadda dawladda Mareykanka wali dawladda Obama bishi February xeerka baaskarisa soo madarek carbon emission tax carbon emission tax kan waxa weeyaan warshad walba oo wax soo saartaba illa control gareeyo wixii carbon emission kida banaanka soo tuurayso oo weliba hadii la arko in xadkii lagu talagalay haday dhaafto la ganaaxo mareenka arinta hadda laga fulinayaa sanadkan oo horay way fushay wadamada reer galbeedka oo dhana waa la gelinayaa ilaa China marka within the coming waxa la ogaaday within the coming 10 years in xitaa dawladuhu weliba dawladaha reer galbeedka hore u maray ay regulate gareyn karaan your own oxygen oxygen taa aanu qaadanayno in la rababa in la regulate gareeyo oo lagu raado sidee uu qoontay oxygen ta inta la igu caawo qaatay waxyaalo cajiib ah moqti marka horta runtii tan waa topic day aad iyo aad u baahad weyno u baahan meelo badan in laga taabto laakiin absolutely had ku soo qabso brother